munaasabadda uu xilka kula wareegayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo noqonaya ra'iisul wasaarihii 20-aad ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Madobe, gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, hanti dhowrka guud ee qaranka, wasiiro xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, iyo xubno kale oo madasha lagu casuumay. Ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda xil wareejinta Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha. Waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhaweeyo xafladda xil wareejinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta soo gebagabaysay 20 bilood, haddayna 21 bilood ahayn geeddi socod ah oo uu hormuud u ahaa ra'iisaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waan run ahaantii uga mahadcelinayo haladaygii iyo dhabaradaygii iyo adkaysigii uu sameeyey in dalkan ay ka qabsoonto doorashadaasoo si nabad ah inoogu dhacda. Ra'iisul wasaaraha xilka wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dalbaday madaxda dowladda in baaritaano iyo la xisaabtan lagu sameeyo dad uu sheegay in ay dibindaabeeyeen howlaha dimuqraadiyadda dalka, waxaana uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Inkastoo caqabado iyo khilaafaad siyaasadeed yimaadeen, haddana Allah subxaanahu watacaala wuxuu nagu guuleysiiyey in aan ka gudubno marxaladihii adkaa, xaqiijinana doorasho dalka ka dhacdo iyo isbeddel si nabad ah ku yimaado, taasoo suuragelisay xilwareejinta aan maanta u fadhino. Sidoo kale, xukuumaddeedu waxay ku guuleysatay in ay joogteyso adeegga bulshada iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda ee socday sida dayn cafiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha dowladda. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cabdi Barre in baaritaan lagu sameeyo ay ogaadaan dibindaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta, si aysan mar kale u dhicin ku takrifal awoodeed iyo damac shaqsiyadeed ee lid ku ah hannaanka geeddi socodka dowladnimada iyo dastuurka dalka. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in aan halkan, sida walaalkay wasiirka diinta oo waqafka uu sheegay Cumar Rooble, in aan halkan uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed hal dardaaran oo muhiim ah. Dalkeenna waxaa ku soo badanaya dhaqamo xun oo aad iyo aad u liita, haddana ku sii fidaya, sida dad sheeganaya darajooyin ay ixtiraamka shacabka Soomaaliyeed u hayaan sida shiikh iyo aqoonyahan. Dhaqankan waa in ashqaas loo arko dad macquul ah ay caadaysaan in ay sameeyaan been abuur iyo dacaayado iyadoo carabkooda iyo qalinkoodu noqday wax la ijaarto. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah xilka ra'iisul wasaarenimo ula wareegay, waxaana marka uu xilka la wareegayay dhinacyadiisa taagnaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe iyo hanti dhowrka guud ee dalka Cali Cafey, waxaana uu shaaciyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu xukuumaddiisa tallaabada koowaad ay ka dhigan doonto sugidda ammaanka, isagoona shaaciyey in xukuumaddiisa ay qaadi doonto howlgal dalka lagu xoreynayo. Maanta ajendaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenayso inaan ka badbaadinno. Si aan uga badbaadinnana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadinno, oon abaaraha dadka uga gurmanno, iyo abaara keliya ma ahe, berri hadduu daadad yimaadana dee qayladaa un kuma jiri karne inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeena aanu badbaadinno xal waarana aanuna nimaadno, caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga inaan zuulinno caqabadaha ay hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority ino ah. Waxaa kaloo dhani way soo daba socdaan, ayaga ayayna kaalmaynayaan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo xafladda xil wareejinta ra'iisul wasaaraha ka hadlay ayaa ka sheegtay ahmiyadda dowladnimada Soomaaliya iyo heerarka kala duwanaa ee loo soo maray. Muddo dheer kadib, hay'adda fulintu iyo guud ahaan dowladduba waxay heshay
dad yani aan dalkan ka bixin muddadii 30 sano ahayd oo xogogaal dhab ah u ah midi waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka uu inoo doortay oo Xamse Cabdi ah waxaan isleeyahay eriga abwaanku yidhi ee uu yidhi dowle ehel bay rabtaa aqoonyahan bay rabtaa aqoon ule bay rabtaa waxaan filayaa labaduba waa waaya arag xogogaal u ah dalkan waxa ka dhacayay 30 sano ugu dambeyn xafladda uu xilka kula wareegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa hadal ka jeediyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aden Maxamed Nuur Sheikh Aden Madobe markaan arkay odayaasha waaya araga ah mas'uuliyiin hore ay soo qabtay akhyaar ah kulli maartay markaa aragtid qof qofka kale ka sii damqan baasiin yahay markii la soo doortay waxa ii muuqata in imtixaanka Ilaahay toobadeen aqbalahay oo turti toosana maartay lugta saari doono ayaan aaminsanahay Ilaahay run ha ka dhigo riidaas waa lagu jirtaa ummada Soomaaliyeed iyo diiradaas waa qabta Ilaahay baan ka barinaynaa in arintaas uu noqoto Abdi Xasiis Okay TV Universal magaalada Muqdisho